labatan iyo sagaalka bisha May ayay Koonfur Afrika ka dhacday doorashada guud. Wali waxa lagu jiraa tirinta doorashooyinka dalka Koonfur Afrika. Waxa la filayaa in la tiriyo ama aan yiraahdo waxa la filayaa in lagu dhawaaqo maalinka Axad ah cid ku guuleysatay. Ku dhawaad 70 xisbi ayaa tartamayo, walow xisbiyada ugu sareeya ee kursiga lagu cabsii qabo ay yihiin xisbiga ANC ee talada hayay tan iyo 30 sano la soo dhaafay ee uu hoggaaminayay madaxweynaha hadda talada hayo Ramaphosa. Sidoo kale DA Stein Hussein oo ah xisbi cadaan ah ayaa ku soo xigo xisbiga MK ee uu hoggaaminayay madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa isna meesha ka marnayn oo kaalinta saddexaad soo cariirsanayo. Kaalinta afaraad ayaa ah xisbiga EFF ee uu hoggaaminayo wiilka da'da yar ee Julius Malema. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay dadka soo galootiga ah ay Soomaalida ugu horeyso xisbiga u fiican. Xanta jirta ayaa waxa ay tahay xisbiga ANC kaasoo soo hayay talada ku dhawaad 30 sano. Waxaan mikrofoonka raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle la dhaxmarnay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika si aan wax uga weydiino doorashooyinka dalka Koonfur Afrika ka socda. Doorashada South Africa sanadkan doorasho aad u kulul ayay ahayd. Xisbiga ANC ee talada waddanka hayay muddo 30 sano ku dhow sanadkan waxaa ku dhacay hoos u dhac weyn ku dhacay. Waxaan u keenay hoos u dhacaas xisbiga cusub ee madaxweynihii hore Jacob Zuma oo MK ayaa la degay. ANC waa best, waa nambarka koowaad oo annagaan dooran lahayn. Ururka ugu weyn waay, xisbiga ugu weyn waay. Xisbigaas markaa sanadkan hoos u dhaca ka imaada, hoos u dhacna waxaa keenayo yacni badanaa dadka foreign-ka iyo macnaha eegi aad dadaalkooda madaxweynaha hadda soo qabtay. Madaxweynaha hadda taaran ayaa aad iyo aad dhaqaalaha waddanka hoos u dhigay, mar dadkii way naceen. Haddaan ku bilaabo doorashooyin ka socday dalka Koonfur Afrika, annaga haddaa Soomaaliyeen nahay waxaa inoo roon xisbiga la yidhaahdo ANC. Soomaaliya inta badan oo sharciyada haystana ANC u codiyeen, annagoo dhanna Soomaaliya hadaan nahay aad ugu faraxsannahay. Xisbiga ANC-na waxaan rajaynaynaa inay ku guuleystaan doorashada dalka Koonfur Afrika. Waxaa dhici karto waxaa jira xisbiyo kale oo taageero oo taageersanayn foreigners-ka dadka waddankan ku ah yacni ii sheeg jaanibta iyo kuwo kale oo naceb. Marka aniga ANC u rajaynaa inay guuleystaan, ayagaa taageersan foreigners-ka iyo Soomaalida halkan ku nool dhammaan muslimiinta hindida iyo muslimiinta kale. Xisbiga hoggaamin doona dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa laga rabaa 151. Ciddii hesho ayaa waddankan hoggaamin doonta 5 sano ee soo socoto. Cabdirashiid Xuseen Karaash, Shabeelle TV, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Ashidanti gaarigan ayaa cimrigeyga ila qaybsaday, ciladiisuna way igu soo noqotaa. Alla ilaha aan makaanig wacd. Haddii aad batibad wayba fiican tahay, gaariga ayaa halkan iga dambe, ciladiisana waan fahmi waayay. Firi olyada gaariga. Shalan ku shubay olya maba ku jirtee? Olyooyinkan hadda socda, haddaan anaga makaanig nahay, aadan ugu wareerna. Oo Emirates Oil ma isticmaashid miya? Emirates Oil olya aan lahayn gaarigaaga ku shubay.